kursi qof uu ku fadhiyo in maanta focuska la saaro oo la yihaahdo briminister kax xilka halaga qaado mooshin ha la keeno halisqaqabsado lacaga waxaan arki jirnay laaluush iyo balaayo iyo wax daran hala keeno halisdabamaro kabacdina dowladai jilbaha dhulka ha loo dhigo markaa maamulka golayaashii shaqaynay dhan markaas golihii wasiiradoo dhan a halkaas ay ku noqdaan baralic ku noqdaan shaqadii socotan halkaas ay ku istaagto waxaa imaanaya marka waa iska garanaysaan waxaweye in ay mataqaanaa hadafkii laga lahaa xoreynta dalka iyo nabadeynta in meesha ay ka baxayso ama ay curiyaan noqonayso oo dib iyo hada io o rminster cusub raadis iyo dowlad cusub raadis iyo halow iyo hadda iyo o la galaya taasoo noqonaysa runtii mid jahwareer cusub ah oo runti aad moodo dadka noocaas ka shaqeynaya inay kaalmo u noqonayaan ama gacantii ay siynayaan kuwii la rabay dalka in laga xoreeyo inay gacan siinayaan u muuqanayaan waxaan rabaa marka hore inaan halkan ka salaamo bahda t v-ga ogaal iyo hogaankiisa iyo dhallinyarada aqoonyahanada ka shaqeeya munaasabadan ay ugu cazuumeen anigoo ah cabdalla maxamed aadan salaamullah waxaan rabaa inaan ka hadlo arimaha maalmahan ku batay suuqa ama wararka ruumariska loo yaqaano afka ingiriiska oo laisla dhexmarayay waayahan dambe aada moodana runtii inay abuuriyaan jahawareer dhinaca siyaasada ah isla markaana ay leexinayaan daarashinkii dalkan lagu nabadayn lahaa iyo halgankii ay ciidanka qalabka sida ee soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ay ugu jireen in dalka la xoreeyo oo la nabadeeyo si dalka u noqdo dal abni ahaan degan mustaqbalkana loo gaaro horumar iyo mataqaanaa waxsoo saar dalka inuu yeesho oo dalkan dal isku filin mustaqbalka dhow u noqdo arimahaas ayaad moodaa inay caqabad ku yihiin wararka suuqka ku jira runiben waxay doonaanba ha noqdaan cid kastooo arintaas ayada a lu kuleh darajo kastoo ay leedahay goob kastoo y ka joogto gudaha iyo dabada dalka waxaan isleeyahay waa fikir qaldan arinkaasaa raba inaan taabto waa fikir qaldan oo aan loo baahnayn maanta in walaahow la geliyo shacabkaasi aada moodo inay u muuqato waxaa la yahahad green light nal cagaaran ama rajo fiican ayu soo wajahday saaad og tihiinna bishii ramadaani aan soo dhaafnay magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya ah waxaa lagu soomi si nabadgelye ah oo deggan oo aada u qurux badan waxaana <chat> lagu <tuo> ciiday si nabadgelye ah waana markii ugu horreysay muddo dhowr sano ah waa markii ugu horreysay oo arrintaas la helay taas waxay faalo u tahay soo celinta amniga magaalada muqdisho tusaale ahaan mm iyo guud ahaanba dalka bacdinaa miraayaddii dalka ay tahay sidaad og tihiin waxaa jiray maalmaha maalmihii lasoo dhaafay in gobolka banaadir uu ku mashquulsanaa in uu magaaladani ay noqoto magaalo akhlaaqiyan magaalo dad muslimiin ay degan yihiin oo dowlad mataqaanaa ay dowladda gacanta ku hayso oo mataqaanaa akhlaaqaadkii iyo mataqaanaa wax allo wixii qof muslima laga rabay ay ka jiraan laakiin waxaa dhex socday arintaas opposite ku ah ama ka soo horjeeda oo runtii akhlaaq xumo ah oo dhaqankeena islaamka iyo culturekeena ama dhaqankeena soomaalida lagu yaqaano midna aan base ku lahayn ayaa waayahan dambe aad moodaa inay dad kooban caadeysteen ku noqnoqdeen ama ha ka ganacsadaan ama ha isticmaalaan waxyaabaha muqaadaraadka ah oo runtii muuqaal ahaan iyo maskax ahaanba dhalinyaradena dhaawac weyn ku ah arintaas oo runtii gobolka banaadir u u tafaxeyday haytay gudoomiyuhuna gudoomiyaha gobolka duq magaalada muqdisho yuusuf madalin uo runtii ukaba gashaday sidaan is leenahay gelin <imitation> hore io gelin daa habeen maalin o usoo jeedo u socdo bulshada soomaaliyeed inta badanna ay bogaadisay mudanna runtii in lamrt garab istaago oo lagu abaalmariyo waliba isaga iyo tiimkiisa taas marka iyadoo base aan kasoo qaadanay ay tahay codka aan ku hadlayna yahay codka dareenka shacabka magaalada muqdisho ku nool

inay yihiin dadka keenaya waa in horta marka hore ayagu naftooda ilgaara lagu fiiriyo oo la ogaado dadkan maslaxadda ay ka hadlayaan ma tahay maslaxad qaran mise ma aha haddii ay marka sidaa tahay priime ministerka soomaalia maanta madaa golaha xukuumadda madaab ka ah xamse cabdi bare oon ognahay runtii in uu nin akhlaaqiyan iyo aqoonba nin wanaagsan uu yahay madaxweynuhu soo xushay wadashaqeyntoodina ay hadda dhib ka taagneen oo isagii madaxweynaha wadashaqeyntii la rabay ay ka dhexayso in markaa doc laga soo galo oo la docodoceeyo oo halganka lagu jiro dalka maanta gudaha iyo dabadaba umada soomaliya ay ka midaysan tahay lagu noqdo way u noqon kartaa in fact waxay u muuqan kartaa in lagu yahay barrier lagu noqonayo ama bar ay ku noqonayso mohia rtaa r u muqanamarka iiris markuu nooca yaha aa ru noqonaya maaa yel wadcigee amajoogwtigee lama joogo cid al cid dalkan io dadka soomaaliyee ka fikrayso waa in mark ugu horeysaa maskada ku hayso dalkii nabad ma yahay mise maah abni ma yahay mise maah wayaaba ocofwaindhakuhywa waa abni

waxaan soo jeedin lahaa marka aan intaan soo jeedin soo jeedinteyda aanan u gudbin waxaan rabaa inaan halkan runtii rayi ama qoraal ka soo baxay dowladda kenya madaxweynaha dalka kenya william ruto soo jeediy ouu kaga hadlay golaha ammaanka codsi lo weydiisto oo qoladan african unionk ay codsadeen in ciidamada soomaaliya si ciidamada haddii <Happiness gegen> ilaahi kuoroon <medication> yahay ay u noqdaan maxaa la yiraahdaa ciidamada afrikaanka si ay hawlsha la wado qeyb ugu qaataan waxay codsadeen adugu lacag sagaashan milyan ku aadan ku dhow marka madaxweynaha dalka kenya wuxuu sheegay in rayi uu soo jeeda uleyahay daacad lagama aha waddamada africa badankooda daacadkama aha ay u muuqanaysaa mar haddii ay dhowrkaas milyan wadamo intaasoo kontan iyo dhowr wadan ah oo xor ah oo african ah ay jiraan inay intaas contribuute garayn kari waayeen o ayagu isku dari waayeeno si afrikaanimo ah oo qaarad ahaan ay marata arintan ugu qeyb qaadan waayaen oo qeybtooda ay bixin waayaan waxh suurtagala ma aha waa la awoodaa laakin daacad laga ma aha in dalka soomaaliya si dhab ah loogu gurmado oo nabadgelyla-aanta uu ku jira laga saaro ayuu soo jeediyey raya caynkaasu soo jeediyay madaxweynaha dalka kenya marka isaga iyo shacabka reer kenyaba iyo xukuumadda kenyaba waa ugu mahad celinaynaa runtii dareenkaasi walaalnimada leh oo dirisnimada leh oo bacdima ay naga dhexeeyaan runtii dad iyo dal iyo deegaan iyoiyoxuduud iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo dhan walbo ood fiirisa soomaalida waxay tirahdaa nina hooskiisa kama cararo waxaan isku nahay anaga labada wadan oo kenya iyo somaaliasadexda wadan somaaliya io enya iyo kenya iyo ethobia iyo jabuuti iyo somaaliya waxay isku yihiin qof iyo hooskiisa sida qof i hooskiis a u kala tegi karin ayana u kala tegi karin il adduunkan intuu jiro maaa sadexda dalb xuduud baan wadaagnaa dano badan oo dhaqaalo lah oo deegaan leh ayaa naga dhexeeya marka mar walba amnigooda inuu amni ka jiro xuduudaheena

xoreynta ama nabadeynta Afrika. uh, na, dalka soomaaliya wadamada africa afrayigaas uu soo jeediyay aadan ugu bogaadinaynaa waa ku mahadsan yahay isagii xukuumadiisaba y shacabkadalka kenyaba aadan bay u mahadsan yihiin marka haddaan usoo noqdo aragtidii soo jeedinta ahayd waxaan isleeyahay maanta cid kasta oo soomaalinimada iyo muwaadininimada iyo dowlad jacaylka iyo dalkan inuu xoroobo nabad noqdo dooneysa

oo dhululka go-doonka ku jira ee shacabka soomaaliyeed qaarkood ay sida kale u noolyihiin ay ummadahooda dadkooda kale uga mid noqon lahaayeen sidai loogu shaqeyn lahaa sidi mataqaanaa deegaanada laisugu furi lahaa sidai mataqaanaa ciidamadeena geesiyaasha ah oo habeenharay habeen usoo taagan inay dalkaa nabadeeyaan usoo taagan sidii gacan loo siin lahaa dhallinyarada isku hawshay mataqaanaa deegaanka deegaanka mahasha kolba deegaanki mataqaana hawl laga rabo mathasha siday ugu mashquuleen u shaqeeyeen u hawlgaleen qaarkood u dhaawacmeen qaarkood u dhinteen oo aan garanayna gobolada khaasatan maamul goboleeda labada gobol labada maamul goboleed hirshabeele iyo galmudug aada garanaysaan runtii wixii laga soo maray bilooyinka lasoo dhaafay iyo runtii dhaawacio dhimashada ka dhacay iyo runtii sidai loo xuray deegaano fara badan oo ugu yaraan maarata ilaa sodomeeye ilaa afartameeye degma ay maanta gacanta dowlada dib usoo galeen maantana meelaha ugu muhiimsan oo la dhowray ay tahay magaalada ceelbuur oo galgaduud ka tirsan gobolka ismaamulka galmudug aan rajeynay inshaalla dan dhawaan gacanta ay soo geli doonto waxa ka harayna ay tahay hiiraan qeybteeda galbeed ama hirshabeele qeybteeda galbeed oo idan insha allah aan rajeynen waqtiyada ugu soo aadan inay xoroobi doonaan dalkan u gudbi doono runtii dowladana ay u gudbi doonto koonfur galbeed iyo jubbaland loo gudbi doono meeshaasaa la rabaa mar infikir halkaas iusocdo qof kasta oo garanay qarannimo garaaleh hadaf qaran leh halkaasa larb inuu arko laakiin kursi qof uu ku fadhiyo in maanta focuska la saaro oo la yiraahdo riminter ka ilka laga qaado mooshin ha la keeno halskaqabsado wa arkijirn laaluuh yblyi wadaran hala keeno halsdabamaro kabacdina dowlad jilbaha dhulkaloo dhigo marka maamulka golayaashii shaqeynay o han markaasi golihii wasiirado dhan a halkaas ay ku noqdaan baralic ku noqdaan shaqadii sacotan halkaas ay ku istaagto waxaa imaanaya mara waa iska garanaysaan waxawaye in ay mataqaanaa hadafkii laga lahaa xoreynta dalka iyo nabadeynta in meesha ay ka baxayso ama ay curiyaan noqonayso oo dib iyo hadda iyo o br minster cusub raadis iyo dowlad cusub raadis iyo halow iyo hadda iyo o la galaya taasoo noqonaysa runtii mid jahwareer cusub ah oo runti aad moodo dadka noocaas ka shaqeynaya inay kaalmo u noqonayaan ama gacantii ay seynayaan kuwii la raba dalka in laga orey ina gaansnu muqanayan hadana aa waumuqama wa umuqonaqo am marka aniga oo runti magaca qurbajoogtana ku hadlaya magaca isbiyadana ku hadlay dalka kasoo jiray rajeymustaqbala dhown inay jiri doonaan anigoo ku hadlaayo magaca aqoonyahanada soomaaliyeed ku hadlaaya anigoo ku hadlaayo magaceegi kamuwaadin ahaan ku hadlaayo waxaan soo jeedinayaa walaalayaal in cid kastoo hawshaasi mashquulka inay ka waantowdo dowladduna maanta runtii shaqadeedii way wadaa golihii wasiirada shaqoyinkoodi wataan madaxweynuhu shaqadiisiibay wadaa labadi gobol labadii gole shaqadoodiibay wataan in la joojiyo madaxweynen waaa usoo jeedinn o ku ammaanenaa dadaala dheer ku jiro inuu labajibaaro nku amaanenaa waaa usoo jeedi runt rminer maanta si walba hadii loo firiy dalkaan malad bu u yahay in la daayo ayaa soo jeedinig raijintabadina abaan somali intbadan dadu waa iska warqabaa xamse cabdibare wa dunuub dakan ka gal male dowlada waa dola curdo hada talaabta ooaad qaaday إن أنا مارس جل <سؤال> بحر الكلودين أن لا عن غلادين أو عن ونقول إن عقبات ذلك كان أصبه وسوي جاده أنت عشان كوجا أفسن لها آدي هذا ومحسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.